كسر دو برامجك ترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدولكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق أذوين bulshada ay u qabaneen noqonaysa bulshada ugu baahida badan hadaba tartanka wax maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أو ونايسن وترتكي حسابنا هذا قبل شذا أو برامج شذا أن ندخل سوق من بشر بارك سنة ربض عنده برنامج كانوا ومال قليل بنك عالم جه بريمير بنك سلام مركز سنة وجود تلقى لي إن برشدي سا وهذا جو كلنا وذا جو أفكار تكل دوين يسدي بالشذا وحلو كورن لها وحب برنامج كده طبعات كان شعلة إن ترتن آذو حس بدن وهذا قبل شذا ورحمر دونا هبي كان عوام ووقت كان حد كله تاجنا لبضة شام عضاد بدر يجلس أو كم إذا شام عذاب وين شمال لنا كتيرة ورنتي كتر تم دونا أذيك بالشو وحن شعلة إن مدة برنامج هذا صعدة إن سيف عنا تقول يجند دونتان وحن ستو سوق سود وين دونا عردي ذكر دونا لبضة شام عضاد كصعدة يا أذيك قروح بدن كتر تم إن بالشذا يوفليان waxa hadda soo galay ardayda ka qayb galaysay tartanka ee ka socotay jaamacadda Gulis magacaygu waa Mahad Bashiir Maxamed waxaan ka socdaa jaamacadda Gulis University waxaan ka qayb galiyay tartanka adeega bulsho oo maal galinay Premier Bank sidaan u caawinay bulshada iyada tabaalaysan ee jilicsan waxa iyaguna hadda soo galay ardayda ka socotay jaamacadda Badar oo ka qayb galaya tartanka bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan bartaan joognaa inaan ku qayb qaadano barnaamij aan doonayno inaan ku caawino dadka danyartay degan caasimadda Hargeysa oo imaal gelinaysa Premier Bank imaka waxa ay tartamayaashu galayaan goobtii tartanku ka dhici lahaa waxa imaka soo galaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam in dalyarta qiimaha badan wajidan qiimaha badan maanta waxaan galeynaa tartanka adeega bulshada marka labadiina gurba had ku tartamaysaan adeeg bulsho adeega runtii aad ku tartamaysaan waxa weeyaan warqada halka ay idinku qoranta waxaad haysataan waxa weeyaan waa 24 hours 24 saacadood oo haysataan walaga bilaabo muxuu ahaa 10 ka hadda waxa ay marka hadda hawshan dhameysan ka bilaabmaya muddada la idin siiyay waxa la rabaa inaad ku soo dhameystirtaan oo aad wax la qabataan qofka warqada idinku qora iyo cidda warqada idinku qora aad wax la qabanaysaa labadiina group tartanka markaad gashaan midkiinba soo baxaya midkiina u haraya hadaba waxa kale tartanka baad bilaamaya allahumma salli ala muhammad in jaamacadda Gulis jaamacadda Badar kalima garanay waxaad filinayseen bal waleega waxaad filinayseen waxaad kaga soo baxay meesha الله صل على محمد واحد كثر تميسان جروب كسابة هالقف أولي وقف دليرة وسوق هرجيسة شوغا وأحدد كان لو ريجا على بها بيزنس كاه سوق لده حريجا مركب قف نوع عصر دليرة أولي بالدلال بدل كم موضة أو كرت كم وقت أو إنه الدلال يلا أركايو أيضا كل ميسان قف كا واحد أبو رسان جناس وفق جناس بعض أبو رسان جناس رنتي وقف فرحة أو ونعكسن أيضا سمعنا سان تاسع كتر تميسان تاسع اللي دكو قيمة يا اللي دكو قيمة يا قو قالك أساسا ده وخصوصا سمعسي بدل راح يستانا ويدن كو قرن تورقة دوا توني فو أورس بيدن كو قرن مركا إن شاء الله وحدير تشينيا سيدا يا مخو هاي ترتم ونعكسن بندير تشينيا يا مخو هاي مستقبل ونعكسن يا أمضوا أضوا حلقة بطان waxa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan hadda waxa ay gudagalayaan sidii ay hawsha u qorsheysan lahaayeen waxaan soo diray tartanka qayb galay maanta waxaan leenoo diray inaan qof dhalinyaro ah oo qolada suuqa la wareegta alaabaha inuu cabirro meheradiisa marka mar kowaad waxaan naga doonayaan magaci la baxno wax bila magac ma shaqeynay maadaama aan ognahay marka waxaan u baahanahay inaan magac iskara iskareyno magac fiican qaadano marka aad isii kariyaan aan idinka sidaan ka bilaabo waxay kula tahay magac qaadan iyo laba magac u marayaanu magac waa samakaab magacna waa kaaliye
بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا حنص عنا يعني برنامج هي لو عاوني دتك عطيني ارتاح ااا كنت ارتمي جعدة سمالان أنا وصي أنا هروش أجنو حنقص عني جعدة عالمي جاه بدر بدر إنترناشيونال يونيفرسيتي مكاو حندون إن شاء الله تعالى هنا نصوع وإنه قفقي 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 ربحنا السدنة هما أي إنتون في الوجه طبعاً لا دين في برتمي السوق المسوي كل نهاية واحد رجينا هاوشين كم tartamayaashii ka socday jaamacadda Badr ayay helay dadkii ay adeeg bulsho u qaban lahaayeen Ismaaciil marka aadan isku ka warano ama isku ka sheegno ana waxaan nahay qol ka tirsan jaamacadda Badr International University oo ka qayb galay tartan lagu talagalay in bulshada wax la taro oo dadka ganacsatada ay yar la caawiyo marka maadaama aanu socnay hawsha aadan u aragnay in qofkii saxda ahaa tahay waxaan doonaynaa inaannu hawl kula qabano aanu hawl ganacsi kula fulino marka waxaan doonayaa marka hore waxaan ka wareysinay waxaan ugu talagalay in wareysi guud ano ka qabno laakiin imi ma ku handuunayaa in reality kala hawlo iyo nolosha waxaan u socnay maadaama anagu aan ahayn deynimada adiga wax ka iibsanay laakiin aan ahayn niman ujeedo u socday ujeedada aanada kala hawlo waxaan doonaynaa walaal investmentiga inaannu adiga ku fulino oo ah maadaama maanta nin ganacsada tahay nin ganacsayo de hawshiisi wata tahay oo doonaya hooyadii aan faco oo doonaya balwad aan lahayn sad noo sheegtay waxaan doonayaa baran aan iga waranto investmentiga ama hawshaan qabanna maalgelinta aan Soomaaliga ugu sheego inaad bal nootil maanto bal waxyaalaha ku qabsan kar lahayd xeelad nolosha ku caawin lahayd ana hawsha aan ku nahay oo maadiyana inaan korsho taymika waxaan korsoodayna gacmahan ku imid adeem meekood la saaro kale inaan korsho madaniya alaabta aad si leedahay suuqa way ugu fiican tahay oo waa la iibsadaa in badan oo maxay haytay waxna wad ka faa'iideysa oo hadhow tole waad ka dalici karaa maxay noqon kartaa waxaanu ku duldhigi karnaa koryoonkaas iyo miiska dul saaran waxaanu kugu buuxin karnaa maxaad jeceshay inaad hesho taasi doonayna ku idin insha Allah wa salaatu inta fali sida cadar ka yar fanaad kanas iyo samashay cadar inta ma soo sax timbaka inta tiira saaro waxaan ku wada shaqeynaysa ha dhinaca kalena tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaa helay cidii ay adeega bulsho u qaban lahaayeen Xamsad iyo Xasan waa qofkii ugu horeeyay
aanu shirkada Brigham baan ahay investment tigiin ugu soo dhiibay tiinkayagan aanu aanu suuq Hargeysa kula kulanay waana dadka inta ugu badan gacanta wax ku hibiya waxaan doonaynaa in maanta xamsadayb aanu kaxayno aanu geyno meesha bakhaarada lagu hibiyo alaabadan waxaan doonaynaa inaan miis u sharaxno oo runtii uu ku hibiyo iyo goob uu ku hibiyo alaabta uu ku hibiyo ganacsigiisa markan u sharaxno labada kooxoodba hadda waxa ay gudagaleen sidii ay u iibin lahaayeen ama ay u soo gadi lahaayeen agabka iyo alaabta ay ku caawinayaan cidda ay u qabanayaan adeega bulshada tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaana waxa ay bilaabeen inay hawsha gudagalaan oo adeegi bulsho ee ay wadeen ay qabtaan sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar ayaa bilaabay inay iyaguna gudagalaan hawshooda maanta waxaanu u yeeri doonaa oo aanan ogeysiin qofka aan hawshan qaban doonay aanu siin doonaa ku wareejin doonay qofkaasi oo aan hadda anala joogin aan wici doono insha Allah waayo waxa aan xal xuseen alaabahan idin tiray aan aabta gacanta ku biya yeyna baan saay galabti yimaadeen way wareesteen ka alaabtana ma filinay saaka ma filinay waxa lagu mahadcelinayaa barnaamijka waxa ugu waxa mahadcelinayaa barnaamijkan waxa lagu mahadcelinayaa aadna faraxsanahay ma filinaynin alaabtan ibiya maanta tii maanta hore maanta isku yimaa qoy maanta waan waxa ninka aan wax filinay ma hayo maanta dafilnaya diin alxamdulillaah waxaan aad u mahadcelinayaa waxaan kaloo mahadcelinayaa primary ban inaad nabada maal galiyay ma mahadcelinayaa alxamdulillaah inaad tahay abdul la sharayn aad u mahadcelinayaa magacaygu waa Xamse Dayb Xasan inamadan oo igu yimi halka shalay toole oo hawshan idi aanu ku qabanaynaa oo iga wareystay ganacsiga iyo suuqa iyo waxan qabto aad iyo aad u mahadsantiin aad iyo aad ugu faraxsanahay markan process galnay suuqaanu galnay alaabtii aan baayacnay oo jumladii kolba waxay alaabta kala ahaayeen oo inta badan waxa loo eega qof magad alaab u yibinayso alaab qof ka faa'iidi karo oo yara jaban kadib hadda alaabtaas inkastoo ay tahay alaabtii carruur ku ciidiyeen maadaama bisha rabaan fowd inagu sahayso alaab badan oo qaali ah ku jira oo inta badan la siinayo $12 waxaanu caadi isagu siin doono iminkana waad arkayseen Xamse waanu guddoonsiinay alaabtii waananu ugu mahadcelinaynaa sidaa fiican uu markaanu iminka qaraacnay uga soo qayb galay alaabtiina ugu guddoomiyay imika waxa bilaabmay inay tartamayaashu u soo bandhigaan gudiga garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen waxaana hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar oo soo bandhigaya adeegii ay bulshada u qabteen markana aynu kala barano xubnaha gudiga tartanka adeega bulshada
مبارك إبراهيم آر واسو صارها إيا ماموله برنامج كترتن كأدي قبل شذا مبارك وحو قدومية كحيقين هراء وقاها شام عدة هرقيسة إما كان هو قدوميها شام عدة بدر واكوما إسماعيل آذن ميعاد إسماعيل وحو وحبر شذا هير كاللباد إيا ماستر تكادم إستي شام عد كو تالا مقالة لندن إسماعيل وحو مددير ودمك لدوان أو يورب إيا وقويق أميركا كسو بحيي طو برها لحريرا هرومارين تبلو شدا إسماعيل وآساسها حرونتا شقادا بورما إيا لو يقانو بورما شوب سنتر أحمد علي حسن وإنجينير ماستر أوف ساينس ديفلومن ستيديس وحو كاقاتي شام عد هرقيسة ووسيركي هوري عدالة سومالي لان وحاكلا وهرو صو نقضي وسيركا عافماتك واتوما نورم محمود عمر نورم محمود عمر وقبر لغاها نافاكا وحاني مددير كسو شقيني سياريمها بلشدة يدو قدوميكا نقطي أوروركا نافادة سومالي لان SNDF وبيرلي قنعسيقانا كتشرتا وقدمينا واكوما عبد الرشيد يوسف وقدمينا واكوما عبد الرشيد يوسف قاحنوك وحاو ماستر علومتا وحبرشادة كاقاتي شامعاتكو تالا ودنكا يوغاندا سيدو كرانا وحاو ماستر طلباتكا قاتي شامعاتكو تالا ودنكا السودان وحانو مددير كاترسانا مامولكا سريا شامعات دهر جيسا سيدو كرانا وحاو مدحكا سو نقضي هيا دا افريكان ريليف هيا عبدالعوان كرتان بسم الله الرحمن الرحيم اناقو سمكاب جروب وحانو كاقيبا قللي ترتنكا اذيق بلشادة kaso ay kheyb galay dhamaan ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa waxaanu ka qayb qaadanay oo ahaa bar mashruuc aan loo diray nin dhalinyaro ah oo ku la wareega suuqa alaabaha inaan kooriyaan u iibino isla markaana aanu camirno kaariyonahaas waxaanu sameeyneen suuqa gobnimada tagno laakiin nasiib xumo waqtigu aad u kululaa waan ka soo noqonay kamaana soo helin cid aan u baahnayn waxaan mar labaad ku soo noqonay suuqi waaheen waqtigu waa 2:00 ilaa 2:40 weeye waxaan la kulanay nin dhalinyaro ah oo hoos fadhiya mid ka mid ah shirkadaha wax lagu xaysiyo boorkooda oo halka dhigtay alaabti si yarayd cadceedda kul darteed waxaan wareysanay sida caadiga ah baan isaga wareysanay waan ka tagnay waan sii wadanay hadana wareysigeygii waqtigu markuu ahaa 4:00 galabnimo waxaan sameeyay inaan ugu tiimkayga fariisano falanqayno bal kay ugu haboonaa inaan hawl shan u qabano waxaan soo baxday inuu Cabdiraxmaan oo ahaa ninkii halka hoos fadhiyay yahay ninka ugu haboon waxaan ku dooranay inuu kala kaga doorbidnaa waxay ahayd inuu ahaa nin dhalinyaro ah inuu ahaa nin karti leh oo doonaya inuu wixiisan hoosiyo horumariyo isagoo ka soo bilaabay inuu sheegay in wax yar markii hore ku bilaabay cadaray yar uu siday haddana uu sitay wax yar oo aan nasiib aad u sii banay laakiin uu horumar sameeyay waxa kale oo ku dooranay inuu ahaa nin aan balwad lahayn waxa kale oo sii dheereeyay isaga inuu u shaqeynayay hooyadii xanuunsan taasoo degan miyiga magaalada uu ka yimid oo waliba qaadata daawo u soconaysa 5 sano oo nerviska ka qaadata dhaqtarkan gaboose waxaan u sameeyay inaannu markii dambe isaga la eegnay waxyaalaha uu awoodo oo yiman karayo oo siinay isaga bartaysin baawarka isaga waxaan u nageeyay meelaha uu ka soo iibsan jiray waxaan u eegnay kuwa ugu jaban waxaan u iibinay kaariyonihi waxaan u camirnay waxa kale oo ugu darnay waxyaalaha facilities saan u siinay dalaayada kale wacada ka harsado ee laambada habeenkii fustiisado iyo gambar ku fariisto oo kale markuu daalo waxaadsantiin samakaab team bal xaq lacagta saad lacagta haysteen iyo saad isticmaasheen iyo waay bismillaahir rahmaanir rahiim kolleyto waraaqdii aanu soo dirnay ay ku wada qornay dhammaan units ka kosiskaanu galnay kosiskaanu galnay hadii aan u imaado waxaanu galnay alaabo badan baan u iibinay waxaanu ku fadhiisinay lacagtii la noo dhiibay oo bishqada lagu dhiibay oo ahayd $400,000 markaa lacagtaas waxaanu ku camirnay kaariyonki markaa waxyaabahan oran karo waxyaabahan iibinay waxa kamid ahaa alaabaha uu Cabdiraxmaan ninkaanu caawinay oo inta badan garanayay sida loo iibiyo sidoo kale isagaa noo sheegay waxyaabaha inta badan suuqa ka socon karaya waxyaabahaas oo dhan waanu iibinay maasha Allah waanu buuxinay kaariyonka waanu camirnay oo hadii ifan aad aragto fiidiyowga laga duubay smoker sida lacagtan kaariyonkan buuxa iyo alaabtan saaranay $400 weeyaan markaas alaabaha aanu imaado lacagta xagga lacagta waxaanu iibinay alaabo badan baan iibinay oo itemiska de kolito kolito bartanay ku wada yaalan wuxuu oo mid mid loo mishay karay waa alaabo badan waa ka dhan tahay okay aan maxal Cabdiraxmaan gaar ahaan ugu doortay oo u dooran waayay Cali iyo Umar kale aan horto taakoska waxaan ku darnay anagu jabkayga aan kaga darnay waxaan noqotay 4:14 baan ku darnay anagu markii kadib intii isaga 4:00 loo dhiibay waxa kale oo ku dooranay Cabdiraxmaan aan u dooran weyn ku kale waxa weeyaan qof kasta markaan ka qaadaynay interview gan hore
ayaanu eegayna qofkan iyo baahidiisa iyo iyo dhamaan imisa qof baad interview ka qaadeen todoba qof isla suuqa waaheen joogay isla suuqa waaheen imaan ka qaadeen todoba qof bay joogeen laakiin suuqa gobolka naftigiisa waan tagnay waqtiga duur ah awoodiisa laakiin cid kama aanan helin anfur goor ma dhameystirin marka shaqada anigu wax shaqada waxaan dhameynay afartii galabnimo ayaanu dhameynay inaanu hawshan soo qabanno laakiin hawsha inaanu ilaa kaariyoonkii ilaa camiraadiisii ilaa wixii oo dhan oonu tagnay miiskii laga sameynayo faaradii waxaan ugu dhameynay ilaa 11 habeennimo ayaan ugu qaatay taama oran karnaa taimkii leedahay in ku talagal wadaafteen may 11kii subaxnimo ahayd 11kii subaxnimo britu wale markaa naga eegay anaga 4 saac okay tamam maxaa idinku kalifay inaad lacag u dartaan mabaahid baasi ma wax aynaan 400 ma wax isku wasatay ayadoo waxyaabaha qaarkood aad doonaysaan inaad ugu camirtaan ay harsan yihiin ayaa soo baxday markaas lacag dheerada aad u baahatay inaad idinku aad ugu dartaan may marka la eego blow wood-kaanu ka sameeynay miiska oo alaabta dul dhiganayo oo aad u weynaa oo 1 meter square ahaa waxaa soo baxday in meelo fara badan nagu soo banaanaadeen kadib markaanu analyse kala sameynay waxaanu ogaaday alaabo kale oo soconaya oo aan anagu mutadawacnimo ugu dari karno inay jiraan kadib saasaan u galnay qarashkaasi si uu miiskiina u qurux badnaado alaabahana ay u iibsamaan oo looga iibsaday isaga horta qof kaariyona wataa in suuqa weyn laga helaa waa howl culus weeyaan lagoon reer waad qabateen ma meel mucayan u xadidan buu markaa qofku la fadhiisanaya alaabada uu ku iibinaya may sida caanka ah imika haddaad suuqeyna tagto tusaale ahaan halka ugu caansan waa telesom taagteeda haddaad tagto dadkaasi waxa ay la wareegeen kaariyoonka oo suuqa kula dhex marayaan kolba meel buu la istaagaya qofkaasi mana laha meel cayiman uu istaagayo tusaale ahaan imika bil kadib haddaad istaadaan bal ninkii ka daba taga ma soo heli karaysaan ha waanu soo heli karnaa waxaanu kusoo hayay waxaanu ku heli karnaa laba shayba waxaanu helnay dad garanaya cabdiraxmaan markii hore aadan oo kale tusaalaan waxa weeye aadan nin ka ganacsada suuqa kaasoo noo sheegay noloshiisa nooga waramay aadan cabdiraxmaan noloshiisa nooga waramay iyo cabdiraxmaan inay aada saaxiib u yihiin oo isna suuqa meherad ku haysta kaasoo isaguna markii aanu cabdiraxmaan alaagta guddoonsiinnay nooga waramay oo yidhi niyo way xanuun badan tahay wuu qofa saaxiib haydano aad isku meel wax ku ganacsan jirteen inuu kaa tago balse aad baan ugu faraxsanahay horumarka uu sameeyey waxaana rajaynayaa inuu hore u sii socdo waxaanu ku ogaanay markii uu alaabta nagala guddoomayey ayuu u imaaday markii hore laakiin waraysigaanu siinayna isku meel bay ku ganacsanayeen oo way isu eg joogeen saaxiib kulley wuxuu ka bixinayaa waa war wanaagsane taa laguma go-aan qaadan karee laakiin waxaan idin weydiinayaa ma waxaad naga dhaadhicinaysaan haddeer intaanu suuqa waaheen tagnay baanu ka weynay qof kerionlah ilan waxaad tidhahaen waanu tagnay waanu ka soo weynay wixii aanu doonaynay waxaanu ku soo noqonay waaheen markaasaad waaheen dhaata ka ururisee may kriteriyada naloo diray markii hore ma ahayn qof kaariyoonlah waxa uu ahaa qof jeeblaa oo gacanta kula wareegay alaabaha kaariyoonla muhayn markaa gobonnimo male miya qof kula wareegaya gaa gobonnimo tusaale ahaan haddaad aragtay oo kale gobonnimo waxay leedahay dad kaariyoonlayaal ku ganacsada iyo meherado waaweyn bay leedahay wayna adkeyd wakhtigaasi inaanu helno dad la wareegay waa labadii duurmo dadku laba u qaybsamayeen dad hurdo tegey iyo qaar qada tegey intaas u qaybsamayeen weli waxaan inay caddayn boqolkiiba boqol sababtaad ku doorateen cabdiraxmaan kolleyto sababtaan ku doornay way badnaayeen eg waxaa kale jirta saddex kriteriyo kriteriyada kowaad waa tii waraaqda noogu qornayd kriteriyada labaadna waa mid aanu discuss karaynay ta saddexaadna waxay ahayd mid markii aanu analysiski ugu dambeeyey sameynaynay aanu kala dooranaynay toddobada qof aanu waraysiga ka qaadnay aanu kusii dooranay cabdiraxmaan haddaanu yimaado ta jaamacadda lanaga siiyey waxay ahayd waxaad kooriyan u camiraysaan nin ka mida kuwan jeeblayaasha ee saacadaha iyo waxyaabaha ama diracyadii waxaa la wareega ayaad u camiraysaan kooriyan taas waa kriteriyadii kowaad shan mirar oo lana siiyey kabacdi anaguna waxaan markaanu discuss karaynay waxaanu ku darnay kriteriyooyin badan oo ay ka mid ahaayeen qofkan aanu doonananaa inuu yahay sidii lanoo sheegay horta waa dhallinyar qofkani waa qof u dhexeeya da-dood garansaan dhallinyarnimo sidoo kale qofkan aanu doonanaynaa inuu yahay qof balwad ka madax banaan because of markii qofkii uu wixii iibiyo wixii soo baxaya uu cunaya waaye marka saddexaad kriteriyada saddexaad waxay ahayd qofkani inuu yahay qof laga dambeeyo oo ama family leh ama qof hooyo aaba leh ay ku tiirsan tahay marka waxaan ugu darnay cabdiraxmaan waxaan markii aanu analysiska sameynaynay waxaanu keliya tama anaan wareysanin dadkan aan waxsiinano ee waxaan wareysanay dadkan inta badan suuqa jooga ee bulshaawiga ee dadka dhex gala ee kala garanaya dhallinyarada ganacsanaysa marka wuxuu noo sheegay cabdiraxmaan inuu yahay qof cibaado leh isla markaana hooyadii xanuunsan insha allah lacagtoo dira waxaa sidoo kale hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda golis
kluubka magacooda waxaad ku magacaa bulshakaab bulshakaab jaamacaduna golis university bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu yahay muxuudi maxamed maxamed kana socod jaamacadda golis gruubka magaciisuna uu yahay bulshakaab adagoo kiiska loo dhiibay wuxuu ahaa qof dhalinyara oo loo sameynayay shaqo abuur marka qofkaasina inta badan uu ahaa qof shaqada ku guda jira oo shaqada iminka wada laakiin la doonayo in markaa la maalgeliyanba shaqada uu hayay la doonayo kor loogu sii qaado markaanu hawshii ku jirnay inay badan research sameynaan raadinay markay saacaddu meelaysay 3:15 mirir ayaanu helnay inaan la yidhaahdo xasan dayb xasan xamse dayb xasan oo isagu markaa halkii ka guurtay hadiya supermarket ka guurtay ayuu xoogaa yaro dhara ayuu degta ku siiyey kadib aanu wareysanay xoogaaban leer hadalnay dabeed ogolaashaanu ka qaadnay inaanu wareysi la yeelano dabeed wuu naga ogolaaday markuu naga ogolaaday xaaladiisana gudagalay xasan wuxuu noo sheegay inuu muddo shan sano uu ka shaqeynayay hawsha uu ku guda jiray uu dharkan uu iminka uhayo uu degta ku sitaana uuna isagu lahaynba oo nin markaa isagu dhar iibinaya inta uu soo dhiibo isagu kadib wax yar uu saarto faa'iidada iyo waxaa kale oo ninkaa ku celiya isagu marka markaa markaanu xaaladiisa wareysanay uu ninkaasi xasan ahaa inaan dhalinyara markaa inta badan guddoomiyuhu hawshu noo sheegay ba ahayd inuu qofkaasi yahay qof dhalinyara muwaadin reer soomaaliland uu yahay oo ayaa looga faa'idin karaa buuri annagoo inta badan eegana qofkaa dee saan ku dooranno inuu qofku shaqada ku guda jiro inuu broseska ganacsiga qofkaasi wax ka fahansan yahay oon taaleftigaa usii eegano inaan kaa xasan baanu helay dabeed wareysigii waxaan ku nuriyaan ku wareysana doonina uu naga ogolaaday dabeed markuu naga ogolaaday u bandhignay hawshaan wadnay dabeed markaan u bandhignay aan hawsha wadnay u sheegnay kadib waxaanu gudagalnay hawshii inaan hadaba gudagalno maadaama naga ogolaaday wareysigii markaa laga qaaday kadib waxaanu sameynay inaanu suuqa galno kaaryooni aanu iibino kadib aanu israacno kadib aanu eegno suuqa waxa ka soconaya isaga uu isagu yidhi maadaama bishii ramadaan lagu soo dhow yahay dharka noocaasa iga dhacaya markaa isagu markii hore dhar dumar uu iibinayay markii dambe anagu maalgelinta waxaan ugu samaynay dhar yar yaroo jumjum la dhaa oo inta badan siraawiil hablo daraasiin markaa waxay ahayd 15 darsin ayaanu markaa miiskii u saarnay kadib markii dambe aduu waqtiga horta aada buu yaraa oo marka la yidhi 4 socod baad wixii kusoo koobaysaan waqtigiina uu yaraa aduu suuqii baanu galnay meelaha cabaar markaa lagu qiyaasay afartii baanu suuqii galnay kadib waxaanu sameynay inaanu suuqii isagu natuso bal wuxuu dharku doonayo dharkii markuna tusay uu yihi dharka noocaasa inta badan iga dhacaya dharka ay igu maalgeliya ayaanu isaga fasaxnay lambarkan ku qoranay isagoonu fasaxnay kadib dharkii dadkii dee meeraa inta badan hayaanu ku nuri miis noocaasaanu doonay inaanu furnay miiskaa maxaa amiraya dabeed magaasiin nagu dhahay horta ilaa intaasa la saaray cabaar caynkaasoo kale wixii baanu isla fadhiisinay kadib markuu dharkii wixii dhammaystirnay ayaanu waxaanu sameynay haddana aan u gudagalnay inaanu miiskii hawshiisii aan galo haddana miiskii baan hawshiisii galnay kadib aduu miiskii markaanu hawshiisii galnay waxaanu sameynay haddana inaanu miiskii ka soo noqono sii dhammaystiro waqti u qabanno oon haddaa suuq kusoo noqono bismillaahi raxmaan raxiim waad mahadsan tihiin marka markii ugu horreysay ee bilaabayseen maxay ahayday qofkaa inaa heshaan dhallinyarada ahee noocaasa xasan markii aa aragteen unbaa xasan baa ku qanacdeen sow maaha horta dad badan ortaan raadinay laakiin xasan markaanu wareysanay xaaladdu markaa isagu nooga waramay siduu yahay maadaama nin dhallinyaro xaaslan uu yahay xaalada iyo intuu ku jiray inta sano u joogay iyo nolol maalmeedka suuqa ka soo gala markaanu aragnay ayaanu go'aansanay inuu xasan yahay qofka ku haboon xasan markii aan dooraninay waxaa ka horreysay dad kale oo dadkan inta badan ganacsiga ku ibiya gacanta ayaan waraysi badan la yeelanay markaa waxaa noo soo baxday inuu yahay xasan ninkii ugu habboonaa xasan waa nin dhallinyara oo markii horena la siiyey nalyidhi gaadhlaynka raaca nin nooca qof noocaaya noocaas oo dhallinyara ina maalgelisaan baa loo baahay oo gacanta horaad u sheegtay intaase su-aasha la raacinaya waxa weeye hargeysa marka laga tago suuqaqa yaryar laba suuqo waaweyn baa jira waxaa imaka aad warbixintiin hal suuq unbaa tagteen ha maadaama waxaa sababay inaan hal suuq tagno maadaama suuqa gobonimo waaheen suuqa waaheen u yahay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa dadka ugu badan amba dadka ganacsada ee gacanta ku ganacsada ay ugu badan yihiin halka imaadaan waxaan ku doorbidnay inuu suuqan yahay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa cid kasta laga helayo markaa miyaad maxaad ku qiyaastay inuu yahay suuqa ugu weyn isagu
een marka waheen parameterku waa maxaa halku beegu waa waheen marka laga hadlayo laba suuq ma horti ino jira laba suuq waa weyn taan ka tago taa okay hadda qofka bini aadmiga intood qof uu laalad kulantid wareysaad ka qaadid oo aad ku qanacdaa umaalmaayada marka aqoonta aynu wax ku qiyaasayno waa hawl yar culus ma ogtahay waxa taada ninkana waa nin layra waa nin cayn kana waa nin cayn kana ma intaas ayaad ku qanacdeeno aad wax aad ninka aad ku uga xulateen boqolaal boqolaal la mid ah een xasan markii aan booqaninay aan la kulanay intaana horta saga la kulmin saga dad la mid ahayo sidaasoo kale gacanta wax ugu yibiya ayaan la kulanay wareys ka qaadnay kadibna een dadkii maya su'aashaydu waxa weeye dad badan oo kale waad wareysateen saad sheegteen laakiin xasan isaga isuu kuin sheegay oo iraanu qof caynkaasaan ahay cid kaloo idiin sheegtay may jirtaa inuu xasan uu yahay sidaasi uu sheegayo horta kolley qof xogtiisu waxay kasoo baxdaa qof maad wareysato waanu qof warkubaalamayna qof kuma dhex jirno laakiin waxaanu qofka wax ogaan kartaa qof maad wareys ka qaadeed wiiiay maalgelin baad samaynaysaa maalgelintuna halka saxda inaad tagta weeye saa ogow waan ku fahamsanay laakiin horta dee qofka intaan odhan maalgelinba aanad baddaaba sii gelinba qofka ogolaanshaad ka qaadansa ogolaanshii maad ka qaadeed qofka kaa ogolaadaad u sheegaysa waxaad aad ka dalacsantay marka aad u sheegtay xogtii yalkaas kaga soo baxsa kadib halkaasaad ka gudagelaysa marka xasu wuxuu noqday dadkii xogtana ku siiyey maxaad ku rumaysatay bias ma noqon kartaa maxaad ku rumaysatay xogta ilan qofku qof bani aadmiya qof walba wuu isla saxsan yahay inaguna waxaynu doonaynaa afartaa boqol ee dollar in qof qofka ugu haboon lagu maalgeliyo ayaa inagu ugu talagalay marka ilaa hadda annaga anagu kuma qanacsanin qaabka u doorateen horta kolley de selection maga la samaynayo kolley de waxa la criteria de loo eega qofka marka criteria inta badan u eegayna dad badan maadaama aan wareysanay horta qofka waxa la eegay xitaa physical shape-kiisa qofka waad arkay waad dareemi kartaa qofka inuu duuf ka muuqato waxa la xulateen laakiin horta may su'aashu waxa weeye maxaa imisa qof baad wareysatay shan qof ka horeen wareysan xasan imisa ka dambeeyey xasan shan qof markaan ka horeysiinay xasha qofkii lixaad baa qofkaasaan ku qanacnay taa horta waxaan noo saamaxaynin waqtigoo yaraa midda kale halkan waxaanu ka baxnay labiyo tobankii barhkii baanu ka baxnayxaggawaqtigawaqtigoo aad aad u yaraa xagga waqtiga may soran kartaa waqtigii ugu xumaaba ood suuqa gashay oo in dad la helaaya adag tahay oo saacad casarkii iyo saddexdii galabnimo yaad doorateen imika ninkan maxaad gelin hore tagaysuuq ugu fadhiyey gel hore maad tegin oo maad dooran gelin dambeyntay dadku casarkii dib soo gelayeen maad sugin si aad options kale iyo dad kale aad u aragtood u kala saari karto maxaa saacadda adag kugu xayiray marka adiga inaad waxa saacaddan ku sheegay oo taasoo ninku laba dadkuba kala hargaleen oo xilligii dee aanhay shaqaba ma jirto waqtiga hay shaqaba ma jirto waqtiga dadkii aad heli lahaydee saxsanaa way kala tegeen taamaad ku xisaabtay horta inta badan majority waxaan saaranay dadka meelaha inta badan laga helay ee anig waxaan in yar baan halkaa ku noqonayaa ana macquul eeg xasan markaad dooranaysee waxyaabihii aad ku doorateen kow laba saddex maxaa ka mid ah ugu horeyn anaga criteriana la siiyey qofkaanu ku dooran karayno iskamaanaan dooranaynin choicekan anagu maanaan lahayn ugu horeyn waxaan ku dooranay qofkiinu qof dhallinyara uu yahay inuu yahay qof businesskii wax ka garanayo calashaan ku dhex jira businesskii inuu yahay qof kuwa dadkan suuqa dhexdiisa wax la wareega ah waad aragteenoo halkan waxaanu ka helnay halka hadiya supermarket ay hore ay ka guurtay halkaasi waxa weeyaan halka ugu badan laga heli karo dadkan alaabaway badnaayeen laakiin inanka waxaanu way fara badan yihin laakiin inanka waxaanu kusii dooranay wuxuu sitay alaabuhu way kala badan yihiin mid baa alaab yar ishor dhigay mid baa in yaroo kaleo ka badan sita laakiin inankan wuxuu sitay dharkan waxaanu ku qiyaasay ilaa shan shay meelahaas yacni yaraan intay ka qabaan marka kaas kale waan ku dooranay tan kale timeka aad leedihiin waa la kala hadhgalay xilligaaso kale may shaqaynaynin cidi waxay joogeen badankoodu talasoomta halka yaree hadhka ayay fadhiyeen qaarba meel bay joogeen marka taasoo kale laftirkeeda waan ku dooran okay bismillahi raxmaan raxiim habeenkan caawa ah oo tartanka adeega bulshada ay ku tartamayaan ardada jaamacaduhu waxaanu soo gaadhnay gabagabadii iyo yeedhintii natiijada la yeedhinayay natiijada intaan la yeedhin ka hor qolo walba waxa la weydiinayaa ama group walba laba su'aalood su'aasha koowaad waxa weeyaan haddii aad guulaysataan maxaad is leedihiin guushiina waxaasaa idinka caawiyey
سؤال شلا بعدنا واحد نقول إيسا هدين اللي ذنك قول إستو ما حد سليبهين قول درة ذا أم بقول شال اللي ذنك هلاي وحيا بحاس أم بحاس أي سبب وأها قالوا البوح لقى عصنا يعني سيدا كومن وفوز أيوة سوق بيان شباب تودا بسم الله الرحمن الرحيم أدن قول سكور يا أرد كنت بقول شمال قدر سنة أقرب كي أنت بدن أبو أما كرسي أنا قطه أنا بعدي وساري أبو أقرب بدن أربعة كسوق بيني كحسن أو نسوق بيني هرت كونتريبيوشن كنت أصلاً تعلق تي وإحنا قن إحنا قايم كتاعي أوكي هذا واحد إيش يكتب محاط لين وات كو بدن وات كو قولي سن كرتان كسردو كو قولي سن قلنا لا تكذب دون تين ما وحسين رعيتي هراء وراء وقت سمايسين وشقدي إنه شقدا محاط لين وات كو قولي سن كرتان كوح ذا كله وحكم هذا تيم مانشيتر سمينا تيم كان صاقه بني سيد الله نقبه نانو ولا مصر أوكي محاط لين هو اللي كو قولي سن كرتان ودليل عدس ودليل برنامج كينا محار دليل كم موقع كرتاو سلين لولاي دليل شاس او قيد بانا لغو قوليسان كرايا ان هورتا حدان ايغو ان انا قروبهان او مالين مايو وح ان سليه هو حسا دليلو چرتا ليدي كغو قوليسان كرا وايا تايم كسي دي سيبانو قباني contribution كي وانو سمينا وحي انا كدريني او كمي ده هاين كرسيقو كفريساني بعدي حركيه ان يو حركيه وكو حرحيري يا حمال كي لعكتي حمال كونو كبحيني تيميز كالفتر كيدا بلان وورد كالغو شرحي انا بارو قدرني ان تايم كيونو سيدي سي كو سو بحال ان يعني انا كفري سنين تينا لغا بانا تاس واحيا باس لما تقول قولي سنسان لكن واحيا باس لما تقول قولي سنسان ميلاها او تاكت درناي دين ان واح ويكنا سيسان لي وحاسا لي دكا قولي سن كرانو جروب كيغو مارت اوكي قولا دا ونيب سمكاب سوما اينكا سمكاب اينكا محايس لي دين واحد بوت قولي سن كرتانو اذن كعاواني قوشا waxyaabaan ku guuleysan karno waxa kamida kaliyo focus kama aanan saarnaa numis u amirno ama aanu alaab soo yibino waxaan awooda saarnay inaannu eegno maxaa habeen iyo maalin iyo waqti kasta uu saamaxay qofkan inuu shaqeeyo tusaale ahaan dalayadii uu ka harsan lahaa cad iyo roob bacdi sharci uu habeenka ku xiran lahaa laambadu habeenkii shidan lahaa kursiga uu isagu ku fadhiisan lahaa iyo macaamiishiisa iyo lambarkii saadka wax uu ku dirsan lahaa iyo ta kale oo baarin aanu sameeyney isaga awood aanu siinay barjisan powerka oo isagu noo sheegay alaabaha u socodka farabadan la leeyibsan karo uu noo sheegay iyo mid kale oo sameeyney cost minimization oo aanu sameeyney bargain farabadan sida ka muuqato voucheriska oo aan meelo farabadan u jumlilaan ku sibsino oo costki cost minimization sameeyney qaybta laba su'aasho u gala qaybta laba su'aasho qaybta labaad wax weeyaan maxaad filaysaan in la idinkay guuleysan karo right anuu waxa filaya college sa iyagu sheegeen waxay sameeyeen time management bay sameeyeen time management kuma aha 24 hours ki loogu talagalay in lagu dhameeyo macnaheedu ee macnaha markii isla subaxnimadii iyagu way dhameystireen because of anagu waxaanu sameeyneen inaanu waxyaabo badan macnaha dad badan aanu wareysanay waqti badan aanu ugu qaatay si aanu ku heli lahayn qofka aanu u baahnayn taas aanu karaa waydiga guuleysan karaano oo de iyagu waxay markiiba way dhameeyeen hawshi isla subaxdii way dhameeyeen laakiin anagu ilaa habeenimadii 12 subaxnimo 12 habeenimo aan si weyn way idan ka dhantahay hadda gudigu waxa ay ku dhawaaqaysaa cida tartanka ka hadhay ee laga badiyay balaayno eegno okay bismillaah rahmaan rahiim habeenkan caawa waxaan soo gaarnay inaan iclaanino amba ku dhawaaqno sidii loo kala helay guusha kooxda marka aan caawa halkan baratankii laga dheereeyay waxa weeyaan waa kooxda leedo samakaab markaas samakaab waxaanu ka codsanaynaa inuu rajaynaynaa iyagana guud dambe oo farabadan ay gaari karaan saaxiibadood inay aan baliyeeyaan waana maasantiin